iyadoo oy hal maalinihi ka hadhay ciidan ciidul adxa ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaar garowga ciidan xeryaha qaxootiga iyo deegaanka dhadhaab u diyaar garowga ciidan ciidul adxa ayaa si weyn looga dhursugayaa dhammaanba caalamka muslimka waxaana goobaha ganacsiga laga dareemayaa mashquul aad u badan haddaba mar aan booqday suuqa weyn ee xerada qaxootiga xagadheera ayaan wareysiyo kala duwan la yeeshay ganacsatada iyo dadkii halkaa ka dukaamaysanayay waxayna ku warbixiyeen sidan waxaan ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan xerada qaxootiga xagadheera waxaan saakay runacantii soo aadnay suuq weyne xerada xagadheer waxaan soo u diyaar garoobeynaa ciidda carafa insha allah dhammaan muslimiinta meel walba dunida ka jooga waxaan leenahay ciiddii hore runacanta waxaan dhihi karaa ciiddii hore waxay ahayd ciid dhammaan xeryaha walwalsan walwal uu ku jiray la dhahay in laabanayo runtiina ciiddan way xoogaa waxaan dhihi karaa dibulaabashadii badanaa way hoos ay u dhacday nin walbuu faraxsan yahay inkastoo suuqa uu waan dhaxas naga gubtay ciidan waxaan ka mid ahay dadkii oo suuqa ku gubtay laakiin haddana kusoo laabtay weyn baa u dhexeeyay sababtay taa dadkii wax laabtay iyo wax gubtay shaxoogaa dhaqaalihii hoos u dhaceed bay noqdeen marka hadda ibirna maahan laakiin sidii hore maaha aad bay iskugu diyaarinahayaan nabaddaa wax walba ka fiican nabadba waxaan ku jirnaa ciidii gabagabadeedii ciidii carafa oo maanta ay maraysa bisha sideed marka ciidii hore ciiddan waxaa waaye waa kala duwan yihiin maasha allah waxaa waaye ciiddan aad bay u fiican tahay waa soo dhaweynay waa ciid aad u barakaysan waa ciidul adxa marka aad baan u daranay farxaddeeda marka maadaama dadka xujaadii ay ku maqayiin dadku dhallinyaradan aad bay u adeegteen marka aad baan ugu faraxsannahay ciiddan waxaan ku diyaarnay ciidda carafa subaxan waan ugu diyaar garoobeynaa maasha allah darkii labiskii wax walba kuli qof weyn iyo qof yarbo waa maalin iyo mar faraxa waana maalin aad iyo aad macnaha u mudan in la weynayo sidoo kalena kala iibsiga xoolaha nool ayaa qayb ka ah u diyaar garowga ciidan ciidul adxa halkani waa suuq weynaha weyn ee xerada qaxootiga xagadheera oo lagu kala gadanayo xoolaha nool qaybahooda kala duwan dadka aan la kulanay ayaa sheegay inay jirto sixir barar iyo saraa u kac ku yimid qiimaha xoolaha nool marka waxaan joogaa seeridda xagadheer maanta waa maalin ciid aan sugayno berri hadduu eebbahina gaarsiiyo xoolaha waa la kala gadanayaa kuwa carafada galaayo kuwa iska muraadka yaryar ah hadba si ariga noociisa carafada galaaya wananka buurbuuran waa iska 5,000 geela midka lagu carafaysanayo oo hilib kale waa 70-80 waalida 40 noocyahaasayni kartaan leenahay xoolihii oo xaggaas abaar iyo wax ku soo galay oo xaggaa ka soo daaday kuubisii hore oo joogay xoolihii oo xoogaa hoos abaaraha iyo wax noocaasaan kolley uma artayaan yeelaynaau diyaar garoobahayaan walaale inay idaystaan bay doon marka xoolihii bay gadanayaan ay carafada qalan lahaayeen carafadii hore populationku waa fara badnaa laakiin carafada hadda population inkastoo dadka qaxootiga jooga ay repatriation qorteen si kastaba ha ahaatee u diyaar garowga iyo dabaaldega maalinta ciidul adxa ayaa si weyn looga dhursugayaa dhammaanba caalamka muslimka iyo xeryaha dhadhaab bashiir geexnuug tv ga star xeryaha dhadhaab gobolka waqooyi bari kenya